داوود يالك سو دوادي على نسيت ميديا فلان هدي انا قرصت تاع سبسكرايب صار كم بالك فرود داو ورك يو قدام بي حسن شيخ محمود او شاعي سببت ما دشي حسبي ده قرن اوغو ميدو بين هل احسبي اسل مركاس انا شيغي اني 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 كتقلصي دوران سياسه دنابد ان نول مركي لا غارو مركي لا غارو لو كون كو الى باتن كدورشه سو سوت اسل مركاس انا لولم حوغن اي اجره حسبي دي معارك او اتا ابد او هل ميل كسو ود جيست اسل مركاس انا انكر كو شري سيده وربحين تيني هورا ان كو شيغنبو سيغا سواتي وركاسي ورك لا يدا موني سان داود ان لا جوكو سبسكرايب صار على سيده ميديا مدح ويني هورا اي سوماليا حسن شيخ محمود اهنا قدوميا حسبي يو دي بي ايا كهبلي وجدد كدم بي سي ان ان مدح ذا حسبي دا قران اي كوميدوبان هل حسبي سياسه مدش ايدو كان بقاده يسو مرحله دا او دلكا كومار يو يو مهمه ay leedahay midnimada xisbiga midnimada xisbiga ay ka kooban tahay madasho waxay isku raaceen in ay ku midoobaan hal xisbi siyaasadeed ayaa lagu yiri qoraalka soo saaray madashaasi markaasina uu gaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud arintaas ka hadlay ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterka ku yiri midaynta xoogga horusocodka ee siyaasadda Soomaaliya wuxuu yiri waxaa lagama maarmaan ay u tahay xasiloonida iyo barwaaqada Soomaaliya ayuu yiri go'aanka madasha xisbiyada qaran ay ku midoobayaan hal xisbi siyaasadeed waxay taariikh cusub u tahay Soomaaliya waxayna anfacaysaa jiilka hadda soo koraya ee mustaqbalka Soomaaliya isla markaasina la doonayo inay siyaasadda si wanaagsan u qabsadaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale u digay dhinacyada shisheeye ee xiiseeya siyaasadda Soomaaliya isla markaasina faragelinta ay ka daayaan wuxuu yiri kuwa juqraafi siyaasadeed ahaan xiiseeya Soomaaliya waa inaysan dhaawicin quluubta shacabka Soomaaliyeed isla markaana aysan beerin oo yiri wax mustaqbalka horin kara dagaal aysan cidna dan ugu jirin waa inay damqin wuxuu yiri waa inayna damqin dhaawacyadaasi boogihii hore ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka ay madasha xisbiyada ku noqonayaan hal xisbi ayaa yimid kadib markii shir socday shan maalmood ay ku yeesheen magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga si kastaba ahaatee waxaa iminka daadkani uu qaadi rabaa madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare khayr isla markaasina gugaca soo yeeraya uu yahay mucaaqadkii ugu waaweynaa raggii hore uu soo wada qabtay xilalkii sarsare ee dalka Soomaaliya ayaa iminka u tashanaya filla Soomaaliya dhinaca kale ra-iisul wasaare khayr laba sano ka hor barwaaqadii aan sheegay ayaa Soomaaliya u bilaabmatay ayuu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka qayb galay oo sheegay in bankiga adduunka ugu deeqay dowladda Soomaaliya lacag dhan 45 milyan oo dollarka Mareykanka Khayre ayaa hadalkani ka sheegay munaasabadii xalay ka dhacday xaruntii madaxtooyada Soomaaliya waxaa intaas uu ku daray in lacagtan ka timid bankiga adduunka dowladda Soomaaliyana u adeegsan doonto arrimaha ay ka mid yihiin horumarinta arrimaha bulshada iyo in lagu dhiso kaabayaasha dhaqaalaha dalka ayaa yiri Khayre ayaa ku tilmaamay deeqdani ka timid bankiga adduunka dadaal ay dowladda Soomaaliya ku bixisay sidii loo soo gaari lahaa halka maanta la taagan yahay maadaama ayuu yiri ay ku dadaashay sidii Soomaaliya looga dhaafi lahaa deynta lagu leeyahay ee dalkeena Soomaaliya dib u dhigtay laba sano ka hor bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegay oo yiri la geli doonaa xilli barwaaqo ah waana ay bilaabmatay ayuu yiri barwaaqadii la sugayay ayuu hadalkiisa sii raaciyay masar ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre hadalkani ra-iisul wasaare Khayre ayaa ku soo aadaya saacado kadib markii bankiga adduunka uu shaaciyay in Soomaaliya markii ugu horreysay 30 sano kadib lasoo noqotay hanaan ay ku heli karto taageero cusub oo toos ah ugu imaanaya hay-adaha horumarinta caalamka isla markaasina dowladda Soomaaliya la dhaqangelin karo isla markaasina wax waliba lagu qarash karin karo dhinaca kale warar soo baxay ayaa sheegaya dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta bin Sayid oo la sheegay inuu ku dhacay cudurka halista ay coronavirus ninkii Soomaalida dhabay isla markaasina siyaasadda Soomaaliya khalkhaliyay ayaa iminka waxaa la leeyahay waxa uu ku dhacay cudurkaasi dhaxal sugaha dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Sayid ayaa lagu waramayaa inuu ku dhacay cudurka coronavirus sida uu qoray wargeyska Daily Sabah ee Turkiga ee soo xiganaya warbaahinta Israa'iil sida uu qoray Daily Sabah warbaahinta N12 ee Israa'iil ayaa soo tweet garaysay celiya ama tweetka ku soo qortay Maxamed bin Sayid oo cudurkani ku qaaday qof uu dhashay dalka Filipiin oo adeega ka ahaa madaxdooyada Imaaraadka Carabta lama yaqaano sida qofka shaqaalaha uu cudurka ku gaarsiiyay Maxamed bin Sayid hase yeeshee maadaama cudurkani lagu kala qaadi karo xitaa haddii uu qofka taabto meel uu horey u taabtay qof qaba waxaa suurtagal oo yiri in sidaasi ku gaaro bin Sayid haddiiba ay jirto ayaa yiri Maxamed bin Sayid ayaa la sheegayaa in la dhigay isbitaalka weyn ee Abu Dhabi halkaasi oo ku jiro maalmo ka hor inta aan laga saarin oo lagu celin madaxdooyadooda ayaa la yiri Imaaraadka Carabta kama aysan hadlin warka bin Sayid ee la xiriiray cudurka sida weyn ee adduunka u xaqiiqay isla markaasina gabi ahaantood meel kasta uu gaaray u faafanaya sidii dabayshii oo kale
ilaa 2500 oo kiis cudurka coronavirus-ka ayaa lagu arkay dalalka bariga dhexe ee ka baxsan Iiraan, waxaana badankoodu lagu waramayaa inuu kaga soo faafay dhanka iyo dalka Iiraan oo ah dalka ugu daran ee cudurka uu ka jiro. Marka laga yimaado Shiina, ayaa la yidhi Iiraan ayaa waxa uu cudurka ku haleelay ku dhawaad 6,000, halka oo ku dhinteen in ka badan 100 ruux, ayaa la yidhi. Intaasi waxaa la yidhi inkasta oo dad badan cudurkani ay ku dhinteen, haddana waxaa jira dad badan oo ka kacay gaar oo ka gacay gaar ahaan kuwa fayruska ku dhacay uusan darnayn, ayaa layidhi. Si kastaba ahaatee, kuwaasina ay ka caafimaadeen. Halkaan naga daawanaysaan waa Calan Sida Media, fadlan nala joogo subscribe saar. Dhinaca kale, Cabdiweli Caligaas sanad kadib kusoo wajahan garowa iyo xog ku aadan ujeedadiisa safarkiisa iyo garowa oo gelgelinaysa siyaasad ahaan. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maalinta berri ah Sabti ah la filayaa inuu kusoo laabto magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Gaas oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ga soo dhigay ayaa xaqiijiyay inuu Sabtida berri ah ee Garowe ka degayo, inkastoo uusan wax faahfaahin ka bixin safarkiisa. Cabdiweli Gaas ayaa dalka dibaddiisa ku maqnaan muddo wax ka yar ka mid sanad ah, isagoona bilowgii Febraayo ee sanadkii 2019 ka dhoofay magaalada Garowe kadib markii loogu adkaaday doorashadii Puntland ee ka dhacday 8 Janaari 2019. Warar lagu kalsoon yahay ayaa laga helay madaxtooyada Puntland ayaa sheegaya in Cabdiweli Gaas uu marti qaaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ku casumay ka qaybgalka shirka wadatashiga Puntland oo lagu inuu 15 bisha Maarso ka furmo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Si kastaba ha ahaatee, Cabdiweli Gaas oo laabashadiisa ayaa waxay macquul ay tahay inay siyaasad badan ay bedesho. Dhinaca kale, wasiir Beyle oo shaaciyay in Bankiga Adduunka uu cafiyay deyntii uu ku lahaa Soomaaliya isla markaasina ay tahay guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, laakiinse aysan ku qanacsanayn ama aysan ku faraxsanayn mucaaradka meel kasta uu jooga, ayaa la yidhi. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in Soomaaliya dhammaan deyntii uu ku lahaa Bankiga Adduunka uu cafiyay kadib dadaallo badan oo lagu bixiyey howshan isla markaasina loo dhabar adeegay. Wasiirka ayaa sheegay in wixii xilligani ka dambeeya ay Soomaaliya heli doonto mashaariicda ay deeqaha u bixiso Bankiga Adduunka, isla markaasina malaayiinta doolar ee adduunka ama dowladaha fakhriga ah ay ku fartiso hadda soo gaaraysa dowladda Soomaaliya. Wuxuu yidhi waa mar kale iyo farxad hor leh, Bankiga Adduunka ayaa cafiyay dhammaan wixii deyn ah oo Soomaaliya ku lahaa dadaal badan kadib. Waa markii ugu horreysa muddo 30 sano ah oo si rasmi ah ugu mid noqono dalalka xubnaha ka ah World Bank oo ah, wuxuu yidhi, oo aan helno, uu yidhi, deeqaha horumarinta bankiga uu siiyo dalalka xubnaha ka ah dalalka adduunka, ayuu yidhi. Waxaan u mahadcelinayaa, oo yidhi, madaxda dowladda Soomaaliya, dhammaan wasaaradihii nagala qayb galay barnaamijka deyn cafinta saaxiibadeena caalamka, oo ay ugu horreyso dowladda Norway iyo bulshada Soomaaliyeed oo wuxuu yidhi si geesinimo leh noo garab istaagay, ayuu yidhi. Isbeddel qiimo leh ma ahan, uu yidhi, wax si fudud lagu heli karo, uu yidhi, sidaa daraadeed har iyo habeen kama seexan doono, uu yidhi, inaan ku dadaalno wax walba oo aan ku horumarin karno dalkeena, ayuu yidhi. Si kastaba ahaatee, waa taariikh cusub oo iminka u bilaabatay dowladda federaalka Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed, maadaama lacagtii deymaha ahayd laga cafiyey. Xasan Sheikh Maxamuud, dowladdii hore ee ka horreysay madaxweyne farmaa Jujanis Muusan u holin inuu arrintaasi ka qayb qaato, laakiin waxa uu 4 sano asigana ugu dhammaatay la dagaalanka Al-Shabaab in magaalada la xasiliyo isla markaasina la dhiso federaalka, taasi oo u dhisay Xasan Sheikh Maxamuud maamul goboleedyo aad u fara badan. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya oo 3 sano iyo weliba jirto halkii sano ugu dambeyna ku jirto ayaa waxay wadaa dadaalladii ugu dambeysay ama u dhabar adeegtay, sida ra-iisul wasaare Khayre uu sheegaybo, in dowladda federaalka Soomaaliya laga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Taasi ayay suurtagal tahay in shirkadaha caalamka ay soo gashtaan dhaqaalahooda ama maalgashi ay ku sameeyaan. Magaalada Muqdisho ayaa hadda halkii koob shaaxe oo kafay ah $3 maraya mar haddii ay yimaadaan shirkadaha caalamiga ah, ayaa waxaa la leeyahay adduunka oo kale ayuu noqonayaa. Waxaaba macquul ah lacagta giniga Australian-ka in laga isticmaalo iminka, hadda dollar ayaa laga isticmaalaa, Soomaaligii ma laga isticmaalo, maadaama wadanka ama gaar ahaan magaalada Muqdisho aad moodid wadan adduunka ugu qanisan oo aad u qaalisan korontadeeda, ijaarkeeda, raashinkeeda iyo waxyaabaha dabiiciga ah sida maqaaxidaha waaweynka iyo hoteelada. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya sidaan warbixinta hore ugu sheegnay ayay 45 milyan jaa ka heleen magaalada World Bankiga ee adduunka, isla markaasina waa markii deynta la cafiyey. Si kastaba ahaatee, sanad walba ama bil walba ama wax waliba u baahan dowladda federaalka Soomaaliya, bankiga deeqa adduunka ayuu bixiyaa, taasi oo ay heli doonaan Soomaaliya. Markii hore waxaa lagu diiday deyn ayaa lagu lahaa, iminka deynta ayaa laga cafiyey. Bankiga adduunka markasta uu deeq bixinayo uu siinayo dowladaha soo koraya ama dowladaha faqriga ah,
Soomaaliya lambarka u ayay ka tahay, laakiin lacagtaasi sidee loo maamuli doonaa? Musuq maasuq ayaa weli haraya dalka Soomaaliya. 100 milyan haddii lagu deeqo xataa dowladda federaalka Soomaaliya waxaa macquul ah in 2 milyan oo keliya si rasmi ah loo bixiyo. Inta kale jeeb dadweyne ay gasho.